السلامة صاحب الملك استواد جوكتان هل كان وجن الكذب قل كورنك والله بطني كود بشكوبات سنتكلبكم لبي لباتن قضو بدا وقوة وين وركينا نوحا كمدا فافهين كل دونو كسو بحيا نبدون عانا او لغو توقتي مقدشو إسباهي سيقعيدا ايو دحيا ودلالك سوماليا إتوبيا إي إريتريا أو بنان كيميد يعيد ما سوماليا ألغو إيدي إن حسوق أيك جيستين قبل كتكري قولها بدبادة قل مدوك ألغو دواقي مقدشو إي مامولك قبل كبنادر أو كفشي المي باجين تمداش ألغو دواقي قولها سي صعيدني أو كميد نقون دونا مشرحين تا ترتن كادك أغلي دونا حيل كمدحونها سوماليا هدبا محانو كأغنهي شان أريمود أو إساقي ميديهين إساقي مدحوين فرماجو إيا موسى بيحي أو ديقنين علوس أدري ومدحدة دولة فدري الكسومالية كديب تلابوين أي قادين أين تاسي صاحب يلوحي أهيان قدو بدو قدر كرون وارك جانالك دبا قل كورارك آديات كو عصب تاي جانالك نكسو بيرو سبسكريب سار موقالك اللاك سار شرقره ولو تاك صاحب دا أدكما سنتين اتكميتي صاحب دا دوي جانالك هاتنا آن دكوري جيو وريهنا اوينوسو قد بنية وارك سي اوفافاسن waadma santa halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatan markaanu siyaan baqad noqdo bado warka janaalkana faafayna dheerada ah waxa ay ka soo baxayaan nabadoon aan ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho warar kala duwan ayaa waxa laga helay dil qorsheysna oo kooxo hubaysani ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya toogashadan oo ka dhacday xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa loo geystay nabadoon aan ka ahaa degmadaasi oo lagu magacaabi jiray geesay Uusmaan Cabdulle sida ay sheegeen dadka deegaanka kooxda dilka fulisay ayaa markiiba ka baxsadeen goobta ayadoo halkaasina ay tageen ehelada marxuumka la dilay iyo ciidamada ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo ku sugnaa laanta Fagax ciidamada ayaa goobta uu dilku ka dhacay ka sameeyeen howlgal kaas oo lagu baadi goobay kooxda dilka fulisay ilaa iyo haddana ma jirto cid wali loo soo qabtay falkaasi ma jiro wali wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada ilaa mahamaanka uu ku aadan dhacdadan oo qayb ka ah dilalka qorsheysan ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanay magaalada Muqdisho si kastaba Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ayaa waxa marmarka qaar ka dhaca dilal qorsheysan kuwaas oo loo geysto askar ka tirsan ciidamada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda odayaasha dhaqanka waxaana inta badan sheegta mas-uuliyadda weerarradaasi kooxda Al-Shabaab geesta kalena isbaheysi ciidan oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa soo shacbaxay ciidamo Soomaali ahna waxaa lagu eedeenayaa inay xasuuqa geysteen gobolka Tigray waxaa soo baxay wararka sheegaya in gabood fallada ay askarta Soomaalida ka geystaan gobolka Tigrayga Itoobiya uu tooshka ku ifinayo isbaheysi military ee soo ifbaxaya ee wax ka beddela geeska Afrika kaas oo wiiqay saameynta reer galbeedka ee gobolka istaraatiijiga ah wargeyska Global Unmail ayaa helay joogayaal oo ka sheekeynaya xasuuq ee ciidamada Soomaalida ku dhaxmilmay ciidamada Eritrea ka geysteen gobolka Tigray bilihii hore ee dagaalka cadeemahan cusub ayaa keenaya su'aalo naxdin leh oo ku saabsan isbaheysi military oo qarsoon oo u dhexeeya Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya kaasoo dhimashii iyo burbur u geystay gobolka Tigray ee ka fallaagooday waqooyiga Itoobiya si rasmiya saddexdan dowladood ayaa u diideen inay wax isbaheysi ah sameeyeen waxayna Soomaaliya beenisay in ciidamadeeda la geeyo gobolka Tigray balse baaritaanka Global ayaa markii ugu horeysay faafayn dheeraad ah ka bixiyay dilal rayid ah oo ay geysteen askar Soomaaliya shaqsi konton iyo laba jir ah beeraleena ah oo ka soo jeeda tuulo ku taala waqooyiga gobolka Tigray ayaa sheegay in wadooyinka boorka badan ee tuuladiisa ay daadsan yihiin meedadka wadaado madaxa laga jaray bishii December 2020-kii dhowr toddobaad kadib markii uu dagaalka bilowday wadaadadii waxay ahaayeen dad la aqoonsan karo waxay askarta Soomaalida oo ka barbar shaqeynaysa ciidamada Eritrea ee tuulada qabsaday beegsadeen kaniisada waxayna ku dileen wadaadadaasi ayuu ninkan beeraleyda ah sheegay waxa uuna hadalkiisa ku daray in sidii digaagga oo kale u gooraceen dadkaasi ciidamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa tuulada ku sugnaa ilaa dabayaaqadii bishii Febraayo sida uu sheegay shaqsigaasi beeraleyda kaas oo u cararay keemaha iyo buuraha ku xeeran tuulada si uga
badbaado weerarada lagu soo qaaday xilligaasi. The Global waxa ay la hadashay daraasiin ka badbaaday oo goob joogayaal u ahaa xasuuqii ka dhacay lix tuulo oo Tigray ah, halkaasi oo ay joogeen ciidamada Soomaaliya intii u dhaxaysay December 2020 ilaa dabayaaqadii February 2020. Dadka ka badbaada weerarkan ayaana sheegay in ciidamada Soomaalida ay wateen dariska ciidamada Eritrea balse ay si cad u garanayeen inay yihiin Soomaali sababo la xiriira afkooda iyo muuqaalkooda. Si ka duwan kuwa Eritreanka, kuma aysan hadli karin luuqadda looga hadlo gobolka Tigray iyo inta badan dalka Eritrea ayay yiraahdeen. Goob joogayaal ayaana sheegay in sidoo kale maqlayeen ciidamada Eritrea oo ku tilmaamaya inay yihiin Soomaali. Sanadkii hore, qaramada midoobay iyo saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in ciidamada Soomaaliya ay ku sugan yihiin gobolka Tigray balse faahfaahin yar ayaa laga helay arrinkaas. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaana sanadkii hore dhowr bannaan baxyo ka dhigeen magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya iyagoo ka cabanaya in wiilashooda loogu amray inay ka dagaalamaan Tigrayga. Kadib markii tababar ciidan loogu qaaday dalkaasi, boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in lagu dilay dagaal. Ilaa 10,000 oo askari oo Soomaaliya ayaa la geeyay Tigray, sida ay sheegeen saraakiil Itoobiyaan oo hadda iyo kuwii horeba oo la hadlay The Global. Global ma cadeynayo shakhsiyaadka sababtoo ah waxa ay la kulmayaan hanjabaadyo Argosia oo faallooyinkooda quseeya. Ilaa iyo hadda wax yar oo tafaasiil ah lagama hayo dhaqdhaqaaqa Soomaalida Tigrayga, balse dadka ka badbaada weerarkan ayaana u sheegeen The Global in ciidamada Soomaaliya ay boqolaal qof oo rayida ku xasuuqeen tuulooyinka ay maamulaan ciidamada Eritrea. Iyaga inta badan aqoorta ayay ka gooyeen tuulooyinkaasi, ayaana la sheegay inaysan joogin ciidamo Itoobiyaana. Wax naxariisa uma muujin, ayuu yiri shaqsi kale 32 jira oo beeraley ah oo ku nool tuulo ku taala gobolka Tigrayga. Eritreyaanka ayaa ku weydiinaya su'aal ka hor inta aanan ku dilin, laakiin ciidamada Soomaalida aad bay u quursadeen buu yiri. Mid ka mid ah dadkii ay daris ahaayeen oo 76 jir ahaa, wadaadna ahaa, ayaa ka mid ahaa dadka ay dileen ciidamada Soomaalida, sida uu sheegay shaqsigaasi. Kaniisadaha waxaa degnaa ciidamada, ayuu yiri, waxa ay guween kutubtii iyo waxyaabihii yiilay kaniisadaha gudooda. Kaniisadaha ayaa noqdeen meelaha ugu amniga xun. Dadka tuulooyinka ayaa ka jooga inay kaniisadaha tagaan sababtoo ah ciidamada Soomaalida ayaa dilaya qofkii ay ka helaan kaniisada gudaheeda, ayuuna sii raaciyay hadalkiisa. Sida laga soo xigtay saraakiishii hore ee Itoobiya, inta badan ciidamada Soomaalida ayaa kasoo gudbay xaadka Eritrea oo galagalbeedka Tigray toddobaadyadii hore ee dagaalka, waxayna sheegeen in ciidamada Soomaalida ay ka amar qaatay ciidamada Eritrea ee hore u joogeen dhuufeesyo ku dhadhow xaadka koor intuusan dagaalka bilaaban. Master Gabri Mesgal ayaana sheegay in uu wax ka ogaa in Soomaalida la keenayo safaradii uu ku tagay Tigray iyo kulamadii gaarka ahaa ee uu la yeeshay madaxda ugu sareysa Itoobiya iyo weliba jeneraalada militariga. Dhammaan annaga oo ahaa mas-uuliyiin sarsare waanu ogeyn arrintaasi, ayuuna u sheegay The Global. Markii ciidamadan loo dirayo Soomaaliya ay noqdeen oo kuwa muran siyaasadeed ka taagan yahay Soomaaliya, gaar ahaan markii ay godood ka sameeyeen waalidiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka, ayaa askartii Soomaalida ahaa dib loogu celiyay Eritrea. Sida uu yiri, waxayna dhammaystirteen bixitaankooda bishii Maaj, sida saraakiishu ay tilmaameen. Isbahaysiga militari ee rasmiga ahayn ee Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya oo la rumaysan yahay inuu ka dhashay heshiisii qarsoodiya kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy la wareegay talada dalka Itoobiya sanadkii 2018, ayaa dhabar jab kale ku ah hoos u dhaca saameynta ee dowladaha reer galbeedka ku leeyihiin geeska Afrika. Eritrea ayaana hore ugu go'doonsaneed masraxadda caalamka, laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya waxay xiriir dhow la lahaayeen Mareykanka iyo dowlado kale oo reer galbeed ah. Xiriirka Itoobiya iyo reer galbeedka ayaana xumaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Tigray, taas oo sababay cadaadiska reer galbeedka ee ku aadan joojinta dagaalka. Dhanka kalena, golaha badbaadada galmudug ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, halka maamulka gobolka Banaadirna uu ku fashilmay baajinta madashan looga dhawaaqay golahaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka qabsoomay kulan weyne ee iskugu yimaadeen bulsho kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Kulankaas ayaana looga dhawaaqay madal loogu magacdaray badbaadada Galmuduga. Madashan oo ay ku mideysan yihiin beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa kasoo dhex muuqdeen siyaasiyiin caana oo ka mid yahay wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
xubnaha madashaas ayaana ugu dambeyntii ku dhawaaqeen golahaas ay ugu magac dareen badbaadada galmudug iyadoona goobta lagu soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono golahaasi. Sidoo kale kulankaas ayay xubnahaasi ka sheegeen in galmudug haatan dhibaato adag ku sugan tahay, isla markaasna madaxweynaha maamulkaasi qoorqoorna uu horseeday galmudug burbur iyo dhibaateen adag oo wajahday dadka ku nool deegaanada maamulkaasi, iyagoona sheegeen inay go'aansadeen inay badbaadiyaan galmuduga. Kulankaasi oo Muqdisho ka qabsooma golahaasna looga dhawaaqay ayaa dhinaca kale waxa uu yimid xilli maamulka gobolka Banaadir Baryihii ugu dambeeyay uu ku goodinayay inaanan Muqdisho lagu qaban karin kulamo lagu burburinayo galmudug. Guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yara Cali ayaa nafsi isdaba jooga baraha bulshada u soo dhigayay ka hor kulankan in aysan gobolka Banaadir lagu qaban karin wax uusan raali ka ahayn. Hase yeeshee waxaa muuqatay in kulankaasi uu qabsoomay, laakiin waqtigii astay kulankaasi ayaa guddoomiye ku xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yara Cali wuxuu bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ku leeyahay ciidamada amniga gobolka ayaa waxa ay kala ceeriyeen goor dhow koox avoodistayaal oo ku fakartay in hotel ee ganjeelkiisa hoos ka soo xirteen ku qabsadaan shir carqalad ku ah amniga iyo horumarka galmudug. Sharciga iyo dowladnimada ganjeel laguma xiran karo, ayuuna yiri Cali Yare. Haase yeeshee warka Cali Yare oo muuqda inuusan ahayn mid daba ayaa waxaa beeniyay muuqaalada iyo weliba warka laga soo saaray kulankaasi oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kadib warkaasi iyo kulanka kadib, Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha soo abaabulay kulankan looga dhawaaqay golaha badbaadada galmudug ayaa isagoo u jawaabaya Cali Yaro qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku yiri, munaasabadii galabta ayaan bannaday, waxa ay la mid tahay qarxii wadada 21-ka Oktoobar ka dhacay ayaa la igu beegsaday anigoo jooga Hotel Jazeera. Eeb lagama daalo, ayuuna yiri Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaana u muuqday inuu si toosa ugu jawaabayo guddoomiye ku xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir, mana cadda qaabka ay ugu suura gashay qabsoomidda kulankan oo gobolka Banaadir cadaadis xoogan lagu saarayay sidii uu ku baanjin lahaa, taas oo ka imaaneysa xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor. Saciid Daniina waxa uu ka mid noqon doonaa musharixiinta tartanka adag u geli doona xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba maxaad ku ogtahay shan arrimood oo ay iskaga mid yihiin madaxweyne Farmaajo? Waxaa soo baxaya calaamado muujinaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ugu dambeyn ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib muddo sanadka badan oo uu qarinayay. Saciid Dani ayaa madaxda Puntland la wadaagay toddobaadkan damiciisa inuu u tartami doono kursiga madaxtinimada Soomaaliya, qorshihiisa iyo rajadana uu qabo isagoo laga soo xigtay inuu haysto dhaqaale iyo taageero ugu filan. Haddaba waxaan dib u eegeynaa arrimo dhowr ah oo ay iskaga mid noqdeen labada musharax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo hal abeel ka soo wada jeeda marka loo eego habka wax lagu qaybsaday 4 dhibic, haddana iyagoo ah madaxweyneyaal maamul goboleed iyo mid heer federaal oo xil haya doonayaan in loo doorto jagada madaxweynaha Soomaaliya. Arinta koowaad waa rajada doorashada. Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Dani waxa uu mid kastaba aaminsan yahay inuu haysto fursadda ugu wanaagsan iyo rajada ugu weyn ee uu ku noqon karo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Mid kasta waxa uu aaminsan yahay inuu kan kale halis ku yahay ee inay iskugu soo hari doonaan wareega ugu dambeeya ee doorashada. Farmaajo iyo Dani waxa ay dadka ku dhadhow la wadaageen in doorashada 2022-ka ay ku soo baxayaan. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in isaga iyo Dani aadi ay isku soo haraan ee Soomaaliya kale isaga dooran doonto, halka Dani sidaas oo kalena laga soo xigtay in Farmaajo ay dadku aad u naceen oo halkaasi fursad weyn uu ka helayo marka ay tagto in labadooda la kala doorto. Arinta labaad waa daadihinta doorashada iyo soo saarashada xildhibaannimo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku caanbaxay in uu lug jiidiyo doorashada ka baxo heshiisyadii doorashada, marna isku dayo muddo kororsi 2 sano, wuxuuna intaasi dadaal ugu jiray in ay dib u dhacdo doorashada ama uu xilka iska sii joogo ilaa marka dambe cadaadis ku yimid looga wareejiyey maamulkii doorashada bishii May sanadkii 2020. Sidoo kale Saciid Dani, inkastoo aanu si cad u muujin, wuxuu markasta ahaa kan ugu dambeeya ee fuliya heshiisyada doorashada ee lug jiida shirarka si muddo xileedkiisa Puntland uu u soo dhowaado ama uu dhinacyo la tartami lahaa meesha
xooga saaro dhinaca kale maxamed abdullahi farmaajo wuxuu kaloo ka shaqeeyay welina si xooliya ugu jira inuu soo saarto xildhibaano isaga taageersan isagoo musharixiinta kasoo horjeeda u adeegsanaya awood iyo in laga hor istaago doorashada qorshahan waxaa sidiisa farmaajo uga dhaxlay saciidani oo ku howlan in dhammaan xildhibaanada laga soo dooranayo puntland oo isagu keensado inta badanna uu helo xildhibaanada labada gole ee kasoo baxaya dhanka jubbaland arinta saddexaad waa taageeridda dalalka carabta labadan musharax waxaa kala taageeraya dalal carbeed oo dhaqaale ku bixinaya doorashadooda maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa sanadkii 2017 taageertay dowladda qatar haddana waxay dhaqaale ku bixinaysaa inuu mar kale noqdo madaxweynaha soomaaliya saciidani wuxuu taageero buuxda ka haystaa dalalka imaaraadka carabta waana hogaamiyaha soomaaliya ee ugu tagista badan imaaraadka taas oo uu marar badan farmaajo uga dacwooday beesha caalamka danina wuxuu saaxiibadiisa u deeyay inuusan ka walwalsanayn dhaqaalo arinta afraad waa fashilka hoggaamineed saciidan iyo farmaajo waxay sumcad xumo iyo dhaawacyo siyaasadeed kasoo gaareen sida ay u maareeyeen hoggaanka xilalkii loo doortay ee madaxweynaha puntland iyo kan madaxweynaha soomaaliya farmaajo wuxuu lugaha la galay muddo kororsi keenay dagaal ka dhacay caasimadda kadib waxaa laga wareejiyay doorashadii ilaa markii dambe ay isqabteen ra-iisul wasaarihii labaad ee uu magacaabo oo hadda u aqoonsan madaxweyne hore waxayna beesha caalamka u aragtay inin xukunka isku dhajinaya caqabadna ku ah nabadda soomaaliya saciidani inkasta uu horumar ka sameeyay puntland waxaa sumcaddiisa meesha ka saaray dagaalkii boosaaso ka dhacay taas oo tusaale cad u noqotay inuu fashil ku soo dhammaaday xukunkiisii puntland taasoo noqon doonto boogta ugu weyn ee aan ka harin damiciisa madaxweynaha soomaaliya arinta ugu dambeysa ee shanaad ee iskaga midka yihiin farmaaji iyo danina waa yareysiga musharaxnimada kale labadan musharax ee farmaaji iyo saciidani waxay si isku muda hoos ugu eegayaan musharaxiinta kale ee golaha midooda musharaxiinta ku midoobay ee u sharaxan xilka madaxweynaha oo u badan hal beel waxayna aaminsan yihiin inaysan siyaasiyiintaasi oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare hore iyo wasiiro inaysan saameyn lahayn dani oo saaxiibo uu ku soo meel gaaray la lahaa midooda musharaxiinta wuxuu u arkaa inuusan ku jirin musharax la tartami kara oo isaga ka saameyn badan halka farmaajo isna iska dhaadhiciyey inuusan jirin musharax halis gelin kara oo aan ka ahayn saciidani muuse bixina waxa uu digniin culus u diray madaxda dowladda federaalka soomaaliya kadib tallaabooyin ay qaadeen madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi ayaa si adag uga jawaabay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka soomaaliya ay ku wiiqday ololihiisa ictiraaf raadinta ee maalmihii ugu dambeeyey laga waday baarlamaanka dalka UK muuse bixi ayaana uga digay madaxda dowladda federaalka in mar kale ee dagaal gasho inay meel marto qadiyadda somalilan wuxuuna tallaabooyinkan uu ku tilmaamay mid si kala fogeynaya dadka soomaalida dowladda muqdisho iyo dadka waxaas ka talinaya waxaan u sheegayaa in waxaas ay sii kordhinayaan naceeb kala fogaansho iyo colaad dheeraata oo ka dhex beermaysa soomaalida dhexdeeda caqliyad ma ahan in cadaawad fogaata inay u sii taagnaato ubadkeena soo socda ayuuna yiri muuse sidoo kalena wuxuu sheegay in somalilan aan lagu qasbi karin ka laabashada madax banaanideeda iyo masiirkeeda isla markaasna ay diyaar u tahay inay wax walba u bixiso qadiyadeeda waa siduu hadalku u dhigay qaran ahaan somalilan waxa ay si gaara ugu mahadnaqaysaa jaaliyadda reer UK oo si gaara xil iskaga saaray oo kasoo shaqeeyey howshaasi sidoo kalena waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qadiyadda somalilan taageeraysa mid dhaqaale iyo mid aqooneed ayuu yiri wuxuu intaas ku daray dowladda somalilan iyo shacabkeeda waxa ay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax banaanida iyo helidda aqoonsi waddo kasta oo ay u maraan iyo culays kasta oo ku kaceysaba hadalka madaxweynaha somalilan ayaana imaanaya xilli dowladda federaalka soomaaliya wiiqday isku day olole loogu raadinaya aqoonsi somalilan kaas oo ay wadeen xubno ka tirsan baarlamaanka UK wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya cabdisaciid muuse cali ayaana wada hadal taleefan ah oo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda africa UK ku booriyay ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimada labada dal sidoo kalena wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa weerar shaqsi ah ku qaaday xildhibaan javin williamsom oo ahaa xildhibaankii baarlamaanka UK horgeeyey ka looga doodaya aqoonsiga somalilan arrimahan ayaana imaanaya xilli ay somalilan dadaal badan ku bixinayso sidii ay u heli lahayd aqoonsi inkasta oo go'aanka in dal madax banaan loo aqoonsado uu ku dhaqangeli karo heshiis dhexmara soomaaliya iyo iyada taas oo ilaa iyo haatan u muuqan mid suuragala
guud ahaan hadda wadayaal wanaagsan oo warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan hadda nagu cusubteen nagu soo biiro subscribe sare janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24 ka janaalkan ku baahino aragtidiina halkaas nagu reebo muqaalka share gareeya laakiin waynu muhiimta wadayaal wanaagsan tihiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.